بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ونعيم وإذن الله كسو دوادة برنامج كينا سومالي تيبل توك عا وحا حالكان مرتين نوغو أه سرير أبشر موسى و أه مشارح التاقنيد حلبان فدرالك إعقل كهوسى كانو سوغة ليسى قبل كنوغال سرير واتكو مهات سنتهاي وقتقاق قالقا وحانا تشعل هاي مركهورة إن آد مجتمع اللو ذاكتد واتوما سرير بسم الله نعم ومهتنتهاي هذه أيضا ومهتنتهاي أيضا وفرحتنا هاي نعم أنا أقول لك على ضد كل جوجنا إنه وضع هذا كرنا وحكت سيسا ميشة تنمية وجوج قاري أنا جا وحنا هاي غف مواد صومالية وحن غف وحبرتي وعن سكوت الماما وحن أسر شقيه دولة صومالية وحن كلو كبعدي وشقيي وعن آدي آد ومركي بربر كل عي وحن كنا قضي مدح أروف شارية ومادة صومالية وأديك هاي لوك إنجليز كأه مدرر عن كشقيني نم بعدما الدورة جرنين مدة أول يتبان صناعة عن دورة جرنين وحن دريال كأمدة أيام كشقيني مدرر إسلام وشقي قررت سامارا ده أسوأ شقيه حق أول جر مر أن أها مركي جوهر سيء أن أها شغالة دولة ديت كان جامعة سورة مية واجهر واحد جري ترتي قفكم مركو جامعة ده مية توس وزارة بالغ بوليتيري وزارة إفرمنش كأو شقيه متجاوبا كبعدي وحنو شقيه وزارة دارين هدي بده دنا وحن كان غدي دبلومات وكإنجليز كه أول مرة ذكر والله يقول مقع عابي قاروا ما تجنين أو حفيز كي أن كفر له على مفر لبجر وحن وكيل النقضي وحن نقضي دولة إنجليز كأيام وحن نقضي دولة كم الجارة شقادة تاسع هيد مركز دمان مدان أو كوميونتي عن حوج ساري هيد شقق حلطة عادي عاد واحتر ما أقوله أنا كنا ويا أرجنا بيراد إيه خيط كبعدي مركي درسوين كلا بلاوي حن تودي إن أنا مرتي أترتمو أقل كخوص دورشير يمسر توبين مركا تاريخ ذي أكوبر إنت أسوي وحكلي أو لبعت إجوا أنا أحقف قرر أسر شقيين oo Soomaalida wadanka Soomaaliya isugu kaymid yahay oo umada Soomaalidu isugu kaymid tahay oo waxaan Soomaalinimo ahayn markii diinta laga yimaado waxaan Soomaalinimo ahayn aan aaminsanayn waxa qasab ugu noqday inaan hab qabiil ku raadiyo maartay xubin aqalka hoose sidaas weey taariikhda iyo kooban ومعصنتهاي سرير تاريخ هذا يو هوش السوق وتي ومدة وشكتي وحن ربع إن أوجادو سد هذا الشكتي وحدو استكت هب قبيل كرسي الودارني هب قبيل ما النجن ما دائما أجن هذا أكتا إن سياسة هذا شرط الوصول دورته هب قبيل أجن هنا إن اسم ذا قبل كنوال أي سن وليود سين قبر كراس تأقل كهوس فدرالكا maxaa kugu dhirgeliyay inaad isoo sharaxdid kursigaas adigoo og caqabadahaas taagan? Bismillaah, horta waxaan ku sheegayaa oo dadka aan rabo inaan u sheego constitution-ka Soomaaliya ama dastuurka Soomaaliya oo la ansixiyay 1962 wuxuu qorayaa, wuxuu garantii siinayaa ama ballanqaad rasmi ah siinaya qof kasta oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay inuu tartamo oo doorasho galo oo wax doorto asagana la doorto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sharaxo taas. Constitution-kaas Soomaaliya waxaa qoray dad khubura ah oo Soomaali iyo experts waxa la yiraahdaa ku takhasusay constitutioniska ama dastuurka ku takhasusay. Dastuurkaas wuxuu ku salaysnaa laba qodob inta ugu muhiimsan sidaan u fahmay.
qodobka u horeeya waxa weeye xuquuqda qeexidda xuquuqda qofka bini aadamka oo muwaadinka, wuxuuna ku salaysnaa dastuurka dimuqraatiya ah oo adduunweynaha lagaga dhaqmay oo weliba khaasan waxa la yidhaahdo Roman Code oo ahaa runta dhammaystirnaa. Waxaa dhacday markii la qoray Constitution-ka Soomaaliya, waxaa lagu daray waxa ku jirta oo qodobka labaad ah, wax alla iyo wixii diinta Islaamka ka hor imaanahaya inay ahayd null and void, wax aan waxba ka jirin. Marka wuxuu ku baysgaraysnaa Constitution-kaas, Constitution-ada adduunka ka jira, dastuurka, alleega ahu dastuurka, wuxuu ku salaysnaa Constitution-ada adduunka ka jira oo weliba qaar Roman Code-ka wuxuu ahaa 5,000 sano jiray oo laga marka la si fiican looga baaraandugooda wax ka maqaninaba halleekaanto aan diinta Islaamka ahayn aysan ku jirin. Aniga marka waxaan aaminsanahay wax alla wax ii diidi kara inaan tartamo inaysan jirin. Su-aasha ah adigoo og inay ismada Puntland ayaan gabar wax siinin ayaan u ogolayn. Xaqiiqatan meel ay ku yiraahdeen annagu gabar wax uma ogolin ma jirto, si cad ay u dhaheen oo meel fagaara ay ka dhaheen qof dumar waxba siin mayna ma jirto. Marka sidaas awgeed anigoo aaminsan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, anigoo aaminsan wax iga hor istaagi kara inaan tartamo inaysan jirin, anigoo aaminsan inayan xaqba u lahayn qof bini aadan oo xaq inuu u leeyahay inuu xaquuq kumaan kun sano jirta oo diinta Islaamka waafaqsan inuu u diido xaquuqdiisa maba aaminsan. Marka sidaas awgeed baan u tartamay. Kelmaddan isimada ayaan wax yar inaan ka dhaho. Horta kelmadda isimka ah wuxuu baxay burburkii ka bacdi, sabab baana keentay. Sababtu waxay ahayd markii dowladnimadii burburday Soomaaliya 1991 ama 1991-dii, dadkii dad khubro ah baa waddanka u soo yimid oo ka yimid koonfurta ka yimid. Marka waxaa la isweydiiyey sidii dadka ummadda loo kala badbaadin lahaa oo ummaddan dowladnimadii ka burburtay qaar soo qaxeen, qaar dadkoodii dhinteen, qaar ku jahawareeray dagaaladii, sidii ummaddan loo kala badbaadin lahaa iyagana loo badbaadin lahaa. Waxaa dhacday marka aabayaashii dalkan wax ka aasaasay intii ka hartay ayaa waxay qoreen warqad oo waxay u qoreen adduun weynaha iyo beesha caalamka iyo UN-ka qarambada midoobay. Waxay ku yiraahdeen annagu waxaanu dowlad ma haysano, laakiin waxaan haysanaa dhaqan soo jireen ah oo ay ka taliyaan uqaal iyo odayaal caaqiliin ah oo dadka kala elin kara, badbaadin kara, badbaadin kara. Marka waxaan doonaynaa in loo aqoonsado inay yihiin hay-adda ugu sarreysa dalka oo marjaca ah, waxay Soomaali diinta Islaamka leedahay marjac, in ay laga dhigo oo markaas si dhaqaale adduunka looga helo oo la yiraahdo wax dowlad u eg ayaan annaga haysanaa, taasoo ah nidaam baan samaysanayna. Nidaamka iyaguna wuxuu ku salaysan yahay dhaqan soo jireen ah, marka in loo tixgeliyo oo wax nala ku siiyo oo caawimaadaha adduunka wax nala kaga siiyo inaanu dowlad wax u dhigmaan haysanaa. Taasna waxa weeye in markaas waxaa jiray ma jirin Puntland xaqiiqatan, waxaa jiray North Eastern Regions, wax la yiraahdo saddexda region bay ahaayeen. Horta halkaasay ka bilaabatay kelmaddan isimada.
warqadaas waxaa lagu qoray waxaa la yiraahdaa ilaa lama oran karo kaba qabiilo iyo lama oran kari. Waxaa lagu qoray isima weeye, waa magacyo jira, magacyadaasuna dadku waa maqlayaan. Dadku waxay u soo jeediyaan bay ogolaanayaan, dadka ayagaa kala haga, dadka ayagaa u qaybiya magta u kala qaada, dadka ayagaa heshiisiiya haddii la islaayo. Horta arrintu sidaasay ku timid. Looguma talagelin arrintan in ay farageliso siyaasadda dalka markii dowlad la helo ka bacdi. Looguma talagelin inay siyaasiyiin noqdaan oo dadka wax doortaan oo iyagu kala cayriyaan qofkii la dooranayo kala sheegaan. Looguma talagelin. Waxaa loogu talagelin, loogu talagalay badbaado iyo in la helo assistance, caawimaad. Oo markaas waxaa la sameeyey maamulkii la oran jiray North East Regions. Sidaasay ku timid isimada, kelmaddan isimada. Kuma imaanin inay iyagu noqdaan dowladdii. Saasay waxay ku timid si lagu badbaasho taas iyo dadka dega. Wax shaqaa inaba ay ku lahaayeen maamulkeeda iyo dastuurka iyo sida dadka mauta siyaasadda ma aysan jirin. Anugu marka maadaama aan waafaq aaminsanayn wax aan ahayn dastuurkaas qaranka dalka u yaalla iyo diinta Islaamka iyo qof walba kartidiisa iyo wadaniyadiisa, sidaasaan ma darteed. Isimada meelay ku yiraahdeen ma jirto gabar ma siinayno, laakiin inta aad kambeynka ku jirtay manoo sheegi kartaa ma la kulantay isimada gobolka aad kasoo tartamaysay oo ah gobolka Nugaal? Ma wada kulanteen? Maxaase isku tiraahdeen? Maxaase ku rajo geliyey inaad kambeynka sii wadid? Horta waa isimada, horta anaga waxaan doorashadaana waxay ku saleysan tahay hab qabiil, waad ogtahay. Habka qabiil baa haddana sii qaybsan oo dadka Nugaashaan degaa qolo walba waxay leedahay kuraas gaarka u leedahay, kuraastuna waa u qaybsanta. Kursiga aniga aan u tartamay oo hoob 200 beel khaas ahaaleh oo ka kooban 16 jifo. Marka haddii khasab waxaa ah isimka guud oo maaragtay anagu waagi hore kaba qabiil baa oran jirnay, isimka guud inaan la kulmo waa ku khasbanaa, waa la kulmay, waa u tegey. Waxaa jira beel kale oo iyaduna nala siman iyo beel kale, saddex beelood wey, saddexdaas wax loo qaybsadaa. Labada kursi oo saddex kursi baan anaka leenahay oo qayb ahaan noogu soo aaday, taasoo aan ku xaqiranahay runta haddii la xisaab gadaal loo xisaabtamo, laakiin hadda xisaabtaasi ugu noqon mayno. Saddexda kursi marka waxaa weeye beel baa leh, beesha haddana sii kala leh. Beesha saddexaad waa waxay iyadana leedahay qayb kale oo ah baarlamaanka localka ah ama gudaha ah oo Nugaal bay iyagu kursigaasay leeyihiin. Labada beelood oo kale waaweyn baa waxay u kala qaybsan yihiin muxuu ahay kuraasta. Marka khasab waxaa ah aniga isimka ay khuseeya oo toos anuga hoos imaado inaan u tago, weera u tegey, laba jeeran u tegey. Waxaase jidha taageerayaashayda iyo odayaasha iyo 22 gabdhood inay u tageen iyaguna oo muddo dheer loo tagahayay. Ilaa anugu hadda waxaan joogaa ugu dhawaan 8 baan ku dhawaahay. Ilaa intaan lagu dhawaaqin January 16-keedii intuusan oran qof baan siiyey, dad baan u dirayey, waana iska warqabnay. Asbuuc kastana waa lala kulmayey, marna ma uusan dadkii u tagay uma dayrin. Aniga markaan u tagayna waxaan ugu tagay, waxaa laygula taliyay haddaanan u tagin haddii inaan arkaa qof aan waxba rabin oo dhinka ugu muhiimsanaa meesha inaan u tago, marka khasab inaan u tago wey. Isimka kale haddii kursigan
حقيقة توس أما خسينين لكن وحنا لقى هاي إنه فرجلين كوسميجي أولي بقى اسم كا بيش عن أربو ترتمي كرسي أو ترتمي أولي بقى إنه كدم بيو أساقو تشتشوبي بان وركو هاينا دد بان أساقنا قدري وقال إيري بحماعي أساسي أجده وحو كويري وان تاغيريا قفتاس وان تاغيريا حق بين أولي أدهاي بو كسويري وضيال بان قدري waxa jidda oo aan dadku ogeyn laakiin anigu aan ogahay ila anigu inta siyaasadda ku jiray saxiixa hob 200 isimka hadda anigu aan hoos imaado saxiixa ma laha sababtoo ah goortii 135 oday laga ansixiyay taageerida dowladdu markay ka baxaysay ku meel gaarka 2012kii inuu xamar aado ugu diiday meesha lagu saxiixan xamar bay ahayd waxa markaa halkaas ka qayb galay suldaanka oo saxiixa asaga lahaa marka saxiixana asaga watay oo suldaanka lahaa maadaama uu islaamku uusan ka qayb galin awoodana waxaa lahaa islaamka oo haddii beeshigu matalay waxa la oran karaa way isugu xay tageen waxa la oran karaa faallaho in sureer waxa tasxiixa waxa lahaa is in suldaanka suldaanka awoodan waxa lahaa in in islaamka ha islaamka okay illa awoodan ma haysan islaamkuna saxiix ma lahayn waa technicality dadku ayaan ogeyn laakiin anigu maadaama goob joog ahaa oo information ka hayo waan ogahay marka labadooda waa israaceen waxayna ku adkaysteen kursigii in loo soo cesho sababta keentana waxay tahay habraacyadii hore oo ka horreeyay 3 January 2022kii waxay ka wareejiyeen awoodda ismada waa laga wareejiyey waxaa loo wareejiyey 3 kooxood waxaa loo wareejiyey ururada bulshada dowladda ku meel dowlad goboleedka iyo qayb ismada 3daasaa loo qaybiyey inay ergada keenaan oo wada doortaan si aan arrintu hal qof ama hal dhinac gacanta ugu gelin saddexdii waxaa marka dhacay waxaa awood badan yeeshay dowlad goboleedyadii dadka koonfurta xamar iyo dadka dega dhibaato badan bay kala kulmeen ay heleen dowlad goboleedyada teenu caadi bay iska ahayd marka markay awooddii heleen qoladii madowgii musharaxiinta iyo ummad badan ayaa ka dacwooday oo waxay dhaheen soo waxaaba la qaatay in awoodda lagu celiyo oday dhaqameedyada in lagu celiyo oo markaasaa qodobkii qodobka 13-aad baa marka soo galay meesha oo aan kuu sheegi doono waxa u sheegayo waa in awooddii dib loogu cesho odayadii oo xoog la siiyo oo markaa dowlad goboleedyadii xoogaa awoodda laga dhimo maadaama ay dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay aada dadka u cadaadiyeen oo laga qaydiyey taasaa marka waxay soo celisay awooddii dhaqameedyada markay taas dhacday waxay heleen awooddii markay usoo noqotay ayay waxay xoogga saareen haddana inay soo laba kacleeyaan oo qofkay rabaanna doorto siiyaan qofkay rabaanna u diidaan taas aniga marka halkaasaa waxaa ka yimid dhibaato ka timid marka labadii isim oo beeshaan inagu aan ka dhalanay oo midna saxiixa hayay laakiin dadku ayaan ogeyn midna uu lahaa awoodda ay soo laba kacleeyeen waxaa jirdaa qodobka 13-aad habraacii ugu dambeeyey 3-da ilaa 9-kii January
wuxuu sheegayaa qoladii saddex kursi leh hal inay tahay dumar, hal haween inay tahay. Marka markii ay iyagoon ilaa dadkan hadda oda dhaqameedyadu waxna ma akhriya waxna ma qoraan, siyaasadda adduunka iyo sida la shuruucdana ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan keliya waxa iyagu ay oday dhaqameed ahaan u maruqsan karaan ayay yaqaanaan, ama qofkay rabaan siday u xusiin karaan, intaasay iyagu yaqaan. Sharciyadii ay waxay yaqaanaan saad waxaad ka wadaa, waxay yaqaanaan sharciyadii ay ku maamuli jireen qabiilada markii qabiilada isqabtaan, ama maxaan ku iraahda dadka ay matalaan oo hoose sharciyada ay ku maamuli jireen, imaaha sharciyada tan oo dastuuriga ah. Nacam, jirto. Okay. Waxayna ahayd khaladka ugu weyn oo dhacay inay siyaasaddii ku milmaan. Dhibaatada ugu weyn oo dhacday weeye maxaa jira, maba ay ogaa sharcigii ay jebiyeen, ma oga. Waxaa keliya oo ay maqleen awooddii odayaasha loo soo cesho, intaasay iyagu ka duwanayeen. Waa loo sheegay, waxaa lagu yiri maadaama aad maamul, waxaan filayaa in maamulka dowladda Puntland inay ku tiri sharcigu sidaasu qoraya, gabar haween baa kursiga saddexaad leh. Waxaan u malaynayaa marka Bashiir jira iyo awgeed in ay u fududaatay inay la soo wareegaan awooddii, oo ah markaa qofkay rabaan ay siiyaan. Sidaasay marka kursigu ku baxay, walow aniga aan weli ka harin arintaas. Dad badanna ay la mid yihiin oo sidaasoo kale awood maroqsi ay ka dhacday halkaas. Marka dhibaatada dhacday waxa weeye saddex arrimood baa dhacay. Waa mide guddiya doorashaal meeshii jooga, guddiyadan doorashada aqoon uma laha doorasho, lama siinin tababar, meeshana waxay u gelayaan dhaqaalo, uma galaan meesha inay sharciga iyo doorashada iswaafajiyaan, uma joogaan. Waxay u joogaan kow dhaqaalo inay ka helaan meesha, labo ninkii iyagu ay u eexan karaan inay u eexdaan oo ay gacan siiyaan. Waxaan ogaanay guddiyada markaanu u tagnay oo aanu niri waxaan doonaynaa xaquuqdayadii inaan ku tartanno kursigaas u tartanno annagoo saddex musharaxa. Waxay yidhaahdeen kursigiinnii waa xiran yahay. Waxaanu u tagnay isanku wuxuu yidhi ninkii horay oo kursiga u fadhiyay baan siiyey buu yidhi, si sharci darro ahuna u yidhi. Annagu marka waxaanu warqad baan markiiba qornay oo cabasho ah, waxaanu u geynay guddiga doorashooyinka, waxaanu u dhiibnay guddoomiyaha. Guddoomiyuhu inta isugu yeeray guddigii, warqaddii uma akhriyin. Wuxuu sameeyey, wuxuu arkay markuu warqadda iyadii akhriyey in sharcigii la jebiyey, habraacii in la jebiyey. Wax kale iska dhaafay waa uu u digay oo wuxuu yidhi haddiinaan habayn sharcigii had iyagiiba u digay. Marka dhibaatada kale oo dhacday waxay ahayd guddiyo aan u diyaarsanayn sharciga, meesha ka doonaya dhaqaalo, wax inaba aqoona aan lahayn, ayaguna halkaasay galeen. Marka waxaanu u dhexaynay dad wax maruuqsanahaya iyo dad wax hawl loo diray oo hawshii aan aqoonin oo weliba eex sameeyey. Sureer, waxaad noo sheegtay oo aad halka noo cadeynaysaa inay guddiga doorashada iyo odayaasha habdhaqameedka iyo cashan guddiga doorashada oo loo noqon lahaa oo dacwadda loo dirsan lahaa iyaga laftago inaysa odayaasha oday dhaqameedka aysan ka marnayn, oo halkaas ay isla ogyihiin waxa ay khaldaan iyo waxa ay meel si khaldan mariyaan. Hadda example, kursigan hob 200 sida aan ka warhelnay ama adigaba og tahay looma tartamin, kursigan
looma tartamin qof ayaan loo xiray. Marka miidiya hadda kahor waxaa ka tiri dacwad baan gudbinay, dacwadaas oo gudbisay dowladda iyo guddigaba. Marka manala wadaagi kartaa wixii ajwaab ama falcelin ay ka sameysay dowladda maadaama aad sheegtay in kursigaasi xaq dara ku baxay? Ana waxaan warqad baan qornay dacwad ah, waxaanu qeexnay shuruucda la jabiyey oo ah kii dhaqanka ahaa oo habqaybsiga oo beelaha in la jabiyey. Midda kalaba in la jabiyey qodobka 13aad oo haweenka inay tahay female, inay tahay qof dumara, waa la jabiyey. Waxaa kaloo la jabiyey oo number one ugu muhiimsan in aan qof loo xirin kursiga. Waxay ku caddahay qodobkaasay ku caddahay inaan qofna kursi loo xiri karin. Marka markaanu u tagnay markaanu warqadii waxaanu u geynay dowladda Puntland, waxaan u geynay guddiga federaalka ah oo guddiga Puntland oo seat oo localka kan Puntland. Waxaan kaloo u gudbinay guddiga federaalka ah oo feet la yiraahdo. Waxaan u gudbinay beesha caalamka, waxaan u gudbinay United Nations, waxaanu u gudbinay in alla intii Soomaaliya dhaqaalaha siinaysay oo ku bixinayeen dhaqaalahooda dadkooda canshuurtooda ku ayidayay Soomaaliya baanu u gudbinay. Dacwadaas waa socotaa, kaligaya ma nihin. Waxaan dhihi karaa dad badan oo kale ayaa iyagu dacwad furay. Qaar waxaa dhacday in marka waxaad weydiisay wax jawaaba ma ka heshay. Waxaanu ka helay dowladda Puntland hadda iyada hawshay ku jirtaayo, waxaan isleeyahay ilama hawshu soo dhammaato jawaab saan uga hellaa waa adag tahay. Maxaa jira weli waxaa lagu jiraa doorashadii. Waxaase jira inaanu madaxweynaha qof ahaan warqadii u dhiibnay, inaan shaqsiyan warqadii u dhiibnay, nana kana ballan qaaday in warqadaas dib loo fiirin doono. Waxaan kaloo u dhiibnay guddiga khilaafaadka. Waxaan yar baan kaa siinayaa mathal guddiga khilaafaadka. Annagu waxaan la kulannay guddiga khilaafaadka madaxdiisa waqti badan, waqti bayan la kulanay gaaban, waqtigii dambena wayno ballan kalaan waynoo dhigeen. Waa degdeg baa looga yeeray caasimadda, waa naga tageen. Dad baa jiray marka guddigaas ku jiray oo ka haray madaxdii guddiga khilaafaadka. Waa u tagnay, waxay nagu yiraahdeen idinkama qaban karno dacwada. Maxaa jira ma inaan soo marin CID-da, ma inaan soo marin warqadii laydinma siinay, isku sharaxi lahaydeen. Wixii meesha laga rabay oo naloo diiday bay noo akhriyeen. Waxaanu ku dhiriyeen haddaad guri inta xirto oo furijaabka gashato, aad tiraahdo qofka hadda guriga ma aadan gelin, maxay idinla tahay? Waxay jiraan waxba kama qaban karno oo guddigii khilaafaadka guddigii laakiin waxaan u gudbinay guddigii feet waa haystaan warqadda iyadii. Waxaan helnay inay dhaheen warqaddii waa helnay, intaasaanu ka helnay, waana la fiirinayaa. Guddiga kan Puntland waxaad moodaaba inuu toos annaga nooga hor imaanayayo, xataa wuxuu nagu waaniyey inaanan dacwoon ama aanan cabasho qorin iyagoo warqadda iyadii haysta. Markaanu weydiinay guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kale oo guddiga, waxay nagu dhaheen warqaddaas waxaan ka ognahay ma jirto. Guddoomiyuhu warqaddaas nama tusin. Marka xaqiiqatan doorashadan ma aha doorasho adduunka la jaanqaadi karta, ma aha doorasho si fiican loo diyaariyey. Wax un qarbaqarba ahoo maaragtay nin walba qofku gudbin karo ama
maaragtay position ama siduu qof walba maaragtay wuxuu u ka heli karo meeshaas baa ka muuqata. Qof walba wuxuu wataa qofka uu opportunity ka arko ama uu isaga dan gaar ah ma dhahi karno, dan guud bay wataan, dan gaar iyagu ka dhex arki karaan buurwaa qofkaas inuu usoo baxo, especially dadka markaas ama guddi ahaadaan ama isma ahaadaan ama dowladda ahaatay, calashaan looma kala harsana arintaas sida maxaan ku yidhaa khaldan loo maareeyey misdhahaysa marka calashaan qof walba danihiisu ayuu rabaa inuu ka dhex arko qofka kasoo baxaya meeshaas. Aad iyo aad bay taas meesha uga muuqataa. Waxaa ballamo, dad baa ballamo aan rasmi ahayn loo sheegay soconna doonin, oo ay ka mid tahay haddaad codad keentaan oo maaratay aad keentaan hadda kursigan hobtu 200 oo kale, haddaad hebel soo doorataan, hebel buu dooran doo codka siin doonaa, hebel baana wax ku siin doona. Sheekadu sidaas bay sheekadu inaba hala ekaatay wax wadaniyada iyo wax qarankan u shaqaynaysa kuma salaysna. Iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ogna. Shacbiga Puntland 99% waa og yihiin. Waxay keentay arintaanu si aan weligeed loo qaybsanin, in loo qaybsanin, in beelihii kala tagaan, in hadda wax dambe oo aamina ah oo oday dhaqameed loogu imaan doonaa ayan jirin. Waxa weeye ilama la helo nidaam dadka kale haga oo qof walba xaquuqdiisu caddahay oo dalka dad waxbartay iyo dad dalka u danqanaya ilamaa la helo sidaanaa lagu jiraya, sidaanay ahaanaysaa. Waxaa hadda la ii sheegayaa gruub aniga aad iigu dhow oo qaraabo ahaan iigu dhow in la yiri laga ballan qaaday, aniga waxaan haystay shacbiyad badan sida dadku ogyihiin, dadka aad ii taageersanaa ama waxay aaminsanaayeen karo oo usoo dhicin karo ama ay iga tahay run daacad iga tahay waxa aan raadinay. Marka waxaa laga ballan qaaday dadka qaarkiisa weliba aniga aad iigu dhowaa, haddaad ka harto support maaragtay taageerida qoftaas, waxaa lagu siin doonaa aqalka Puntland, baarlamaanka Puntland ayaa baa kursigaasaa lagu siinahaya, waa la siinaya. Waxaan u sheegay fartiir u fura, waxaan ku yiri 4 sano sidaan laguma jiri karo, waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo mar dambe inay tan oo kala dhicin oo doorashadu noqoto dadku qofkay rabaan inay doortaan. Waxaa dhici karta anigu inaanan joogin, laakiin waxaa ballan iga ah in adoo kale iyo intii kaa yar iyo intii kaa weyn in mustaqbalkooda aan ku dagaalamo baan ballan qaaday. Qasab maaha wax helidayda aniga, qasab waxaa ah inaad ka baxdaan tan. Marka waxaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo in shacbiga loo diyaariyo dadkay dooran lahaayeen mustaqbalka iyo siday wax u dooran lahaayeen. Waxa shaqada harta ugu weyn middaas tacabka ay matalayaan, sidaan ognahay ummaduna wada ogtahay, xildhibaanadu inta shacabka ay matalayso wax u qabato maba jiraan, ama hadday jiraan waa yar yihiin. Waxaase markhaanti kaaga ah, waxaa jira xildhibaano tuulooyinkii ama gobolladii laga soo doortay aan dib ugu soo noqon ilaa ay doorasho kale ay timaado. Maalintaas baa waxaa la arkayaa isagoo diyaarad kusoo degaya, isagoo maxaan ku yidhaahdaa raba inuu cusboonaysiisto shahaadadii ka dhacaysay. Marka shacbiyadda, inkastoo aysan gacantooda wax ugu jirin oo 4.5 wax lagu doorto, laakiinse haddii doorasho loo dareero sida hadda ognahay Puntland batiyo ka dhacday,
shacabku ma u baraarugsan yihiin inay shaqsi iyaga wax u qabanaya usoo doortaan, mise weli laaluushkii iyo corruptionkii bay maxaan ku yiraahdaan rabaan inay iskaga dhex jiraano ay habit ka dhigteeno, maxaan ku yiraa aysan ogeyna inay difference imanayo hadday helaan qof biritool mustaqbalkooda wax ka bedelaya oo maxaan ku yiraahdaa ama waxbarasho ahaato ama caafimaad ahaado, qof wax u bedeli kara ama jid buunto gooday ama jid xirmay abaarahoo kale hadartan. Marka misdhihi kartaa shacabkii dan ma ugu jira xildhibaan ay ku doortaan hebel ama jifo hoose ee dan waxa ugu jirta qof wax u qabanaya oo gobolka ka yimid. Haddii isimada tan laga baxo oo 4.5 laga baxo oo biritoolo loo dareero, maxaan ku yiraahdaa dadka dhibaato haysa, dhibaato dhaqaale jirta. Waxyaabaha anaan markii hore anagu kaba fakarin markaan dibadda jirnay, hadda anagu Ingiriiskan joogay, waxaan xoogga saarnay annaka inaan Puntland taageerno duuduub ahaan, iyadoo isku duuduuban oo marka ay dhidabada loo aaso oo markaa gobolkaasu Soomaaliya noqdo meeshii laga hagi lahaa ama laga taakulayn lahaa. Annagu xoogga taas aan saarnay, korkaan ka ayidayna waxaanaan samayn wax inaba halle ekaata ee hoose oo inaan dadka ka qayb galno, dadka in la diyaariyo oo la wacyigeliyo. Sidaad ogsoon tahay, waxaa la qiyaasay dhalinyaradu inay noqonayso 100% ugu yaraan 60 dadka soo kacaya hadda. Haddii aan marka su-aashaada waxaa ku jiday dadkaas ma u diyaarsan yihiin, waxaa jira dadku markay dhiban yihiin waxaa ka adag qof kastaa ka adag, weliba qofka dhaqaalaha haystaa ka adag. Qofku markuu waxaa kaloo jira haddii dhibaatadu socoto oo dad yar ay wixii awoodii gacanta u gasho, shacbiga waxaa ku dhacaya niyadjab. Niyadjabkaasuna waa ku baahayaa shacbiga, weliba khaasan dhalinyarada. Waxay aqbalayaan waxa ay og yihiin inay qalad tahay, inay khalad tahay. Nin halgankii South Africa ka qayb galay oo dhintay la dhaho Stephen Biko ayaa buug qoray, wuxuu yiri hubka ugu weyn oo qofka dadka raba inuu khayaano uu samayn karaa waxaa weeye dadka maskaxda inuu ka qabsado. Ingiriiska waxaa lagu oran karaa the biggest weapon of the oppressor is the mind of the people. Dadku hadday khalad maalin walba kusoo toosaan, maalin walba arkaan maatayay waxoodii la boobay, maalin walba xaq darro, waxa dhici karta inay ogolaadaan khaladka oo ayba caadi noqotaba. Haddaan la helin laba shay, rule of law lagu kala dambeeyo, sharci lagu kala dambeeyo, waxqabad dadka loo baahiyo, waa bilaabatay meel sagxadaha laga bilaabay Puntland, waa soo kabacday, waa soo kortay, waa soo kortay. Laakiin horumarkii ma baahin dadka, ma diyaarin shacbi weynaha, ma diyaarin weliba dhalinyarada. Waxay u baahan tahay marka wacyigelin badan. Anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada haddii la wacyigeliyo oo shaqo loo abuuro. Hadda aniga nin dhalinyaraha waxaan u dhan ii rakibay aqoonteedi, waxa weeye ninkaas oo kale inuu leeyahay, inuu haysto possibility ama chance uu maaragtay shaqo helo, uu ka helo bangiga lacag ka helo, ku furto meel, ku furto scholarship loo diyaariyo, ma leh. Marka waa dooranayaan, shacbigu waa dooranaya, haddaysan iska ogolaanin, haddii waxaanu socdaan waa iska ogolaan karaan. Waxaa kaloo laakiin dhici karta
sidii ka dhacday revolutionka faransiiska ayaa waxaa dhacday markii awood iyo dhan reer boqorkii ku aruurtay oo shacabkii baa baahday, markaasay qasrigii kusoo qamaameen. Markaasaa gabadhi boqoradahay Maria Antonietta la oran jiray ayaa waxay tiri war maxaa dhacay oo shacbigu u qaylinaya. Markaasaa la yidhi rootigii baa la waayay, oo hadii rootigii la waayay maa siisaan bay tiri, keyga maad siisaan bay tiri, maad keyga siisaan. Alashaan waxay ku tusaysaa sida loo kala fogaaday. Hadday dhacdo marka sidaasoo kale oo shacbigu ku dhaco waxa la yiraahda alienation, aakhirka waxaa imaanaya, waxaa dhici kara waxa la yidhi uprising ama kacdoon baa dhici kara. Dadku inta xasisku ka tago sidii 1991 ay dhacday, inuu wax kasta shacbigu burburiyo waxaan rajaynayaa inay dhicin. Waxaa jira goboladan dadka degan waxay ku caanbaxeen nabad jacaylka iyo dowlad jacaylka, baanagu baan ku faanaa. Waxaana jeclaa inay 80% inay sax tahaan, aaminsana. Marka waa dooranayaan, waana soo gashaan dalka adinka. Waxaa jira waxna waa barateen adduun weynihiina hadda waa kale waxaasaad rakibaysaa. Annaga waqtiga iyagii ma jirin, technology jahalkaa ma gaarin. Marka waxaan jeclahay inaad soo noqotaan oo dalkan wax ka qabataan oo aad hawl gashaan oo aad dadka aad maaragtay wax bartaan. Anagu waa soo halgana intaan soo halgami karno. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo Sureere inaan ku weydiiyo, waxaad tiri hadalkaaga hore waxaad tiri ma jiro sharci diidaya in gabdhuhu isu soo sharxaan ama xildhibaan ahaadaan ama kursi kale dooni ahaadaan, in nacam sharci u diidaya ma jirto. Annaguna waa ognahay, aadna waa ogtahay. Ma isdhahaysaa gabdhuhu maanta calashaan way og yihiin caqabada hortaagan, mise maadaama hadda example oo kale adiga ku arkeen gabdho ka horeeyo iyagana kuraas soo doortay, oo sidoo kale sidii loo xaqiray kursigoodii iyo kampaynkoodii iyo inay nacam kursiga raadsadaan, sida loo hor istaaga ay u jeedaan, ayna u jeedaan gabdhaha kan ama gobolkan ha ahaada ama gobollada kale ahaada ama Soomaaliya dhan ahaatee, ay u jeedaan gabdhaha Soomaalida inaysan 4.5 cidan ugu jirin. Ma isdhahaysaa waqtigii waxa la gaaray ee raadsan lahay xaqoodii, ama ha uga maqnaadeen oday dhaqmeed, ama ha uga maqnaadee qofka markaa waddanka xilka haya sidii gabdhahaas xaqooda u raadsan lahaayeen? Maxaase your experience, khibradaada adiga Sureere uga faa'iideynaysaa gabdhaha ku fakaraya mustaqbalka inay soo sharxaan? Waa isdhihi kartaa jidkaas bay mari karaan oo xaqooda ku raadsan karaan oo ka fudud kii aad adigu martay oo kale, haddii aan laga gudbin 4.5-ka? Hadaan laga gudbin 4.5, xaqiiqatan waa adkaanaysaa gabdhuhu inay xaqooda helaan. Marna aan ku talagelin xaqooda gabdhuhu inay helaan, laakiin waxaa jiri jiray waagii hore gabadh waxbaratay waa shaqayn jirtay. Waxaa kaloo jirtay gabdhuhu mashtarkay ku jireen oo ganacsatay ahaan jireen, waa dhoofi jireen, alaabay keeni jireen, dukaamaa u furnaan jireen. Marka haddii aan laga gudbin bacmishtarkaas waa yihiin wastarenka ha joogaan ama dalka ha joogaan, gabdhihii weli waa xmaalayaan, waa shaqaynayaan, waxbay baranayaan, familkiiba waxay kusoo saaidinayaan. Waxaa jira dhaqan kale oo gabdhaha maskaxdooda ku beeran oo psychological. Hadda Hargeysa waxaa ka dhacday doorashaa ka dhacday, hal gabar kuma soo baxin. Waxaa jira haweenka waxay u codeeyeen raggii. Sidoo kale halkan badi haweenku waxay aaminsan yihiin in ay raggu horta nambarka koowaad yihiin, ayaguna nambarka labaad ay yihiin. Horta waynaad ogaataa waa psychological, waa wax maskaxda dhaqanka ku salaysan, dhaqanka iyo koritaanka hoose iyo koritaanka aqalka. Hadda sidaad dhulka aad joogto, gabadhu waana shaqaysaa, reerna way dhisata, way dhaqataa, laakiin awood bay labadaasba u haysaa. Halkan gabdhihii markii la yiri
waxaad samaysaa siyaasaddii ay galeen waxaa lagu eedeeyey inay reerkii inuu dayacmay inaad ogaataa. Laakiin gabadha markay caruurta u korto oo maaragtay ay heer gaarto, anu waxaan aaminsanahay toos inay siyaasadda u gasho baan aaminsanahay. Inta caruurteedu yaryar yihiin waa la oran karaa mudnaanta koowaad waxaale inay guriga barbaariso, reerka ay barbaariso. Waxaa jira hadda waxaa la aaminay, waxaa la aaminsan yahay dadka kan ka qayb galay maaragtay xagjirnimada iyo ka qayb galay maaragtay dhibaatooyinka qaarkood inay ka timid qoys burburay, inay dad baa aaminsan, waana waxbaa ka jira. Laakiin dagaalkaa keenay ma keenin gabdhaha inay shaqaynayaan oo siyaasadda galeen ma keenin, waxaa keenay dagaalkii. Waxaa jira gabadhii baa waxay noqoto, waxay qabanaysaa shaqadii ragga oo soo shaqaynayso, lacagtii keenayso, ninkiina raggiina badi awooddii baa ka tagtay. Anagu brogram baan ka sameynay Ingiriiska oo dowladda Ingiriiska aan u sheegnayo. Sureer, aan kaa dhexgalo, waxaan ku idhaahdaa halkaas xoogaa khilaaf baa ka jira. Gabadhii waxaa la yiri waxay fiican tahay inay faamilka iyo gurigii iyo reerkii barbaarinta caruurtii inay ku dhex jirto, waa arun oo waxa weeye maxaan ku idhaahdaa aqalka foundationka wuxuu kasoo dhismaa hooyada fiican, same timena aaba fiican, labada dhinac waalido isla shaqeeya. Laakiin gabdhihii hadday ay suuqi joogaan oo ay weliba ay ku jiraan bacmushtaro ama businessyo aada u dhib badan oo sida suuqa qoraxda hoosteed ay khudaarta ku gadayaan, jaadka iibinayaan, ay bannaanka fadhiyaan, ma isdhihi kartaa xoogaa cunsurnima ka jirta, aysan ahayn gabdhaha loogu exeyneen oo la dhahayn canshaan gabdhihii reerkeedama reerka loo exeyneen, iyagu ay tahay miniska ay tahay raggu inaysan lagu soo cereerin booskii ay iyagu rabaan inay keligood ku fadhiistaan kuraastaas? Waxay haysaa labadii shaqo. Waxay haysaa tii hooyada hadda waqtigaan ku jirno 30 sano ugu dambeeyey, gabadhu waxay haysaa shaqadii hooyada iyo tii aabaha, labada hooyada isku haysa. Maxaa jira iyadaa ah breadwinner, qofta lacagta keenaysa oo reerka masruufaysa waa gabadhii. Raggii keliya waxay soo istaagaan markii laga hadlayo doorasho iyo kursi laga hadlayo, markaasay soo naaxaan. Inta kale waxay leeyihiin awooddii waa naga tagtay oo waxaan qabana ma naqaan. Laakiin doorasho ma la galay, meel maka banaanatay wasaaradda arrimaha gudaha ama meel maka banaanatay, nin baa soo istaagaya, gabarna soo istaagayso. Marka dhibaato khaas ah oo ballaaran ayaa haweenka Soomaaliya ka haysata. Wax innaba ha la ekaatee tixgelin ah oo nidaamku gabdhaha siiyey ma jirto. Ka soo qaad gabar baa waxay haysataa 7 caruur ah, odagii meelu jiro lama yaqaan, ama waa tahriibay ama meel halkaan uu geed caleenaho la cuno buu ku cunayaa. Gabadhii marka iyadiiba hooyaa iyadiiba aabba ah, markii muxuu ahaayey, ma haysato wax kaalma oo xagga dowladda ka socota, ma haysato wax dawo ah. Waadugta adduunkan hore u maray, dawada waa qofka, dadka waa la siiya, dadka danyarta waa la siiya. Waxyaabaha ay tahay inaynu mustaqbalka ka hadalno baa waxaa ka mid ah in dadka danyarta ah waxa la yidhaah social welfare loo sameeyo waajirsi dhawaayihii hore dowladdii ka horreysay, dowladda kacaanka waa jirnay social welfare jiri jiray oo dadka qaxootiga ah iyo dadka danyarta ah iyo dawaduna waxayba ahaydba free oo lacag lagama qaadi jiro qofka, isbitaaladu free bay ahaayeen. Hadda dawadii waa inaad iska bixiso lacag weeye. Weliba waxaa la furtay isbitaallo private ahoo kaalay arag oo maarata wada qaaliyahoo waxay maleh degdeg ah malahan. Hadda gabdhaha isku adugu aad la socota, gabdhihi isku xilqaamay inay isbitaalka hooyada ay dhisaan, iyaga isku qaama dowlad taageertay male, adduun weyne taageeray male. Haddana waa shaqaynayaa, wuxuu ku shaqaynayaa halkaasaan ka dhexgalo, wuxuu ku shaqaynayaa weli, wuxuu ku shaqaynayaa contribution ay ku darayaan gabdho maxaan ku idhaahda u badan qurbajoog
maaha rag waa gabdho markaas haddana waa ogta inta maalintii inta hooyo ku dhashay inta ilmo ku dhalata sureer waqtigeenoo gaaban waxaad ku soo gabagabaysaa waxa aad kula talinaysid gabdhaha jecel inay siyaasadda galaan sidee xaqooda uga raadsan karaan nimankan isimada ah ma isdhihi kartaa system gooni ah ama way gooni ahbay gabdhahaas maadaama xaq u leeyihiin inay xildhibaan noqdaan wax noqdaan sidee bay xaqooda u raadsan karaan bal halkaas su-aasha kooban naga haddii abay noqoto nidaamkan kariban in lagu soo cesho soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay kusoo haddiiba ay noqoto waxaa weeye in shuruucdu ka mamnuucdo oday dhaqameed wax siyaasad la yiraahdo totally in laga mamnuuco oo ayaan mar dambe wax ayaan fahmayn ama ayaan ogeyn wax ka imaan kara in laga mamnuuco oo sharcigu yiraahdo oday dhaqameed dambe ma soo xuli karo cidna wuxuu samayn karaa laakiin rool kaluu cayaari karaa oo ah inuu beelaha u sameeyo wax la yidhaha facilitation oo isu keeno oo shirar oo maaratay qabiil qabto oo halkaas yiraahda isdoorta oo ku wacdiyo inay qofka ugu fiican sidii diinta islaamku ina ku tiri qofka ugu fiican ama wuxuu idiin qaban karaa doorta waxaan aaminsanahay codsanayaa weliba codsi adduunka dhan wax oday dhaqameed dambe oo wax loo dirsadaa inay jirin laga bilaabo maanta hadii laga ilaaliyo intii hadda ay khaldeenna in dib loogu noqdo la baaro weliba qaarkood maxkamad lasoo taago oo la yira maxaa jira dembiga ugu weyn waxaa weeya inkiraada muwacadin muslim ah inkiraada xaquuqdiisa marka in kow la baaro wixii dhacay horta waana la baari doonaa marka waa socotaa dacwadii labo in lagu qaado wixii khasaare ay geysteen iyo wixii ay ka heleen laga soo celiyo baan ku baaqaya waxaan ku baaqaya ugu baaqayaa gabdhaha inayan joojin halgankii ay uga qayb galeen s y sha burburkii markuu dhacay ay dhabarka u xirteen dadka ay badbaadiyeen dalka iyo dadka ay mas-uul ka noqdeen nimanka naftigooda haweenkaa mas-uul ka noqdeen maxaa jira raggu markii waxay dhaheen baabuurkii waa naga tegey haddayan iyagu ama kursi haysan ama ayan lacag haysan mano raggu ma shaqayn karo laakiin gabadhu waa shaqaynaysaa waa mintid mar kastaba anigaba iga soo qaamaharayo ma isdhihi kartaa waxay kale u baahan yihiin gabdhaha soomaalida inay yeeshaan dhaqaalo ay kaga qayb galaan tartamka maadaama raggu ay leeyihiin dhaqaalo ama iyaga dhexdooda xataa isku taakuleeyaan in dhaqaale la siiyo ay ku bacmushtaraan ay ganacsi ku sameeyaan waxay ka dhacday bangladesh baa waxaa world bank wuxuu siiyey dhaqaalo yar oo intaas oo qoys ah oo haween madax u tahay baa la siiyey wuxuuna ahaa brogram ad bangladesh iyo adugu far eastiga waxaa la world bank iyo adduun weynaha dowladaha adduunka ayaa siiyey dhaqaalo oo keliya haween baa la siin karaa bacmashtar ah ee ganacsada ah baa la siin karaa marka taa inaan ku dagaalanina weeye oo aan dhahno waa in la siiyo qeyb loo xiro donorska soomaaliya oo UN-ka ugu horeysa waa in qeyb haweenka loo xiro oo weliba doorashada ay ku galaan mid ay ku galaan doorashada iyo mid ay ku ganacsadaan labadaba waxay ring fencing in loo sameeyo hadda ku hor baanu soo jeedinay labadii kun iyo lix iyo tobankii laakiin waqti dambay ahayd waxay dhaheen hadda lagama gaaro hadda in la bilaabo weeye in world bank loo sheego hadda waxaa jira mashaariic ka socota halkan puntland ka socota haddaan ku dedejiyo mashaariicdaa shuruud baa ku xiran oo waxaa weeye jidadka la dhisaya waxaa ka mid ah in laamiga la dhiso intaasoo mitar uu u jiro guryaha ay u jiraan in la sameeyo
water drainage meesha biyuhu ka degayaan in la sameeyo meel dadku ku lugayn karo sida adduunka meesha aad joogto kale minda lama samaynin mashruucina waa la qaad waa lagu isticmaalaya marka waxaan tagay meel yaroo ay sameeyeenoo intay shaminto mariyan ay kuleeyihin waa sidewalk marshabiyeedi waan ku istaagoo khatar baan galay inaan ku fuuqo marka waxa weeye inaanu kontrool la sameeyo oo qayb haweenka ka mid a la siiyo tenderka ragba aan la siinin